heesku wuxuu la socday riwaayad jacayl ah oo la oran jiray talo iyo tallaabo, laba tallaabo dhexdoodba tala ka dhalata bay ahayd. Mahmahadu markaa talo iyo tallaabo ayay ku jirtay, waxay ahayd sheeko jacayl oo bilaabantay oo dhammaanaysa. Markaa inanku wuxuu ahaa inan reerkoodu fakiir yahay oo iskuul iyadoo brayfida shan shilin ka qaata caruurta bishii oo intaa ku masruufa. Wadada uu maro fooq baa ahoo magoolna reertaa jiraan oo fooqaasi ku jirtaa. Halkaa markuu marayuun bay tirahaa, allahow taw hadii la liqo cunaa wax ma yeelaya qurux badana. Maalintii dee Maryam mise bay tiri bal nin inanka halkaa mara, halkaa aynu isu taagno oo aynu la hadalo, aan u sheego inaan jecelahay. Markaa halkii bay istaageen, naa u sheeg hadee la hadal, adugu la hadal. Inanka wuu soo eegay oo kasaatir aamusin wuu iska dhaqaaqay, adaan kula hadlaynaa maaniga a maxay leedihin hadee u sheeg. Inanta baa ku jecelin adeer maaniga ha waaba qaar waadan wuu iska dhaqaaqay. Iskuulkiisi mugse maalintii dabaad halkiisi u taagay. Kolkaasay qaatay heeskan la yidhaaho dadnimada aqoonso masal gula casha waa mar dambe oo jacaylkii dilay oo laysa waashay. Ismaaciil sheekh axmed ismaaciil cagaf ayaa yidhi dhegoo mise saadax jeclay masal madax xooba jeclay weligii. Hadaa anigoo 18 sano ah ka seexan ayaa keeni waayey intuu samada ila tegay saxarqaada fooraa dul sabee ma igu yidhi maxaa ku qaatay hadaa wadaa socoshaa maxaa ku helay kuwaasaa inanta jacaylkeedu halku marayo ayuu baan u sameynayay waxay ku hadlaysay. Markaasay tidhi sidii ruux dalligano duqoniima haysaan anigoo adigoo idiidan ku doondoonayay danna waa ismoodi inaan kugu dul meeloon ku dib jira agtaadee dadnimada aqooso jacaylkan la diiday waa intuu ku daaray may dirin haysa. Kulkaasi ilaa yahay diraac iyo inaan tiisii boo muuqata xooloo ma haysta maxaa ku guursada ilaa yahay diraac iyo dirin hore kala wacan adoo doogarka ayaa lama dega abaare in tiisii ba dayacay kakale dugsanaya aniga la doqosan. Dadnimada aqoonso sidee dumar xishoodo hadalkiida dadi jira ayagu orili dabada inaad baa jermani buu ku qoray. Markaasi laba heesoodbu midu marka soo qaatay abwaanitii hore iyo kuwan dambe ayaa midba marka soo qaatay kayga wadaaday. Abwaanitii hore waxay tidhi dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo hadalkiida dadi jira ayagu orili dabada. Hadda inantaas waan ku jecelay unba tiri hadalkii la dadi jiray may ogaan isqabsan yaan hadalkii la dadi jiray waxba dhigaya waan ku jecelay aqalka dhexdiisa baan isku lahay waan ku jecelay waa baxay baxayna iska keeni buu leeyahay midna waxay igu yiri shafka kaaday igu qabo xasankeeda baan ku yiri kuu yiriyaa baan igu raaciyay caruurtii baan igu raaciyay xasankeeda iyada aroo sameeyey shafka kaale uqo. Markaasay tiri inaan yahoo dushaada laygu daasyo maabo horaan kugu daalo kuma dayi karaayo anigana dushaada leen mariya dacal buu anigana dushaada leen mariya dacal dirq buu kuma hayo dooqaa ku raacin ragga uma diidee ruuxii aan ku deeni waa laga dabay. Heeskii markuu dhammaaday ayay la yaabtay ninkan xoolaha uu ku ooyaya iyo inay iyadu xoola hayso. Kulkaasay tidhi duyadan aad ka hadlaysa doobtii aad ku dhawaaqdo kaaga soo darsamaysa haba sii daba joogin waxaanad ugu daalin imisaa duyad ahayd oo daara meel walba jeexday oo
tahab ku ansarifnay ku disaysay sanduuqa oo sanadkii ka dambeeyayna dami oo kala qaaqdo dowr sidoo suuqa baraya imisa sadaraashiyo dambaska jiiftay gidaarkoo maanta dowlad ciyaartay oo dul joogaa waqtigoodii oo saxiixa ay dirayaan iyo jeegoodii duulahaya oo dib loo soo celinay dunida neefadahaan aniga kugu toortay dowladii aanu shaqaynay aniga kugu toortay haddii aad dibadda iyo dabeesha igu aroosto aniga kugu toortay dadkaba ugu xumo uo aniga kugu toortay salee baan hayd qoonayni ha igu dayrin jacaylka ha igu dhaafin daleesha diintaadaan kugu dhaashay walaalii dabecnaan tabaysa kolbaasi yidhi balduuboo gacantaadu daloolkaa dhagahaaga ku dayo ma martaa waa iska foorarsatay doodanaad ku hadlaysay aniga maanta dantaydu waa gacantaa ninka duubay ku dayaya dhegtiisa iga daadegmiso waa si sidii wax suuxay dems ku siisay dhulka laba hablooda kaa ku suuxay tiyaatarkii bal laakiin hadda baan wax soo yaro habaystay iska kac gurigiinii tag bishii tamoyasaa dambe casarka halkaa aad igu qabsatay aan isugu nimaado halkii bay isugu yimaadeen markaasuu qaaday sida calabka beeraha dhulka quruxdiisa ku ammaanay iyona cirka quruxdiisa ku ammaanay waasuu sida calabka beeraha ama keen caleen liyo dhul cagaarku siman yahay caadiya gar loo gubay cusubkii ku yaallo cawfi gaardiya soon cid daaqin baatee cawa waxa leh ama ciil bixidaa calafinu ku siiyo cunto kula wadaado cunto kula wadaagood guur ku caweysa wasoo tiri cirka oo daroorliyo casar hogol daroorsiyo cadceed subax lamoodiyo waxaad ila cayn tahay dayaxoo caweyskii arigoo mugdi ahaa dhulka wada cadeeyey cawa waxa leh casradii nasiib iyo calaf ku aroosay caruur ku xambaarteed gogol kula cayaarsan heeskaasi markuu dhammaaday ayay ballameen la tagbuugis yidhi nin ayaa waashmaada bacdaaliya guriga kiiba arkay iyagoo baxaya oo arkay in lala tegayo xabad baastoolada buu dul mariyey wayacay waa maxamed jaabaxjoof iyo isaga iyo iyadiyo marmursan halkan bay istaagtaageen tiyaatarkii musa gacanta balinta halkaa idinka soo jeeda casee qurux badan cid xabadi ka duldhacayne waan ilaahay ma taqaano naagtaa xabadu ka duldhacaysa dibdyna dib ugu noqoni buu anigu ka tegi maayo iska teg buu anigu ka tegi maayo wuu ka dhaqaaqay waxaanu haysanaa tuki xabad tuka ahoo iyadoo ugxana la soo qaadayoo reerkan lala jaarka ah ayuu digaagoodu dilaaciyo la ciyaaraayo hees tuka la yidhaa baan sameeyeyo reerkii baa nidhi kulligii biraatiga ku gala rawaadoo nasiiya tukaan tukii bay nasiiyeen maxamed cali isagoo halkii taagan ayaa halkaa fooqa isagoo dunyaroo madoobay halkaa kaga xidhanta curcurka yaa loo soo dejiyey saa u qabtay qaaqi waa sixir hayaay wasuu loo kala teg hawl iyo ninkii tamar yaraaye ina waka iska tegay saaxiibkii loo kala teg hawl iyo ninkii tamar yaraaye tololow maxay noqon todob buuxa iyo tog baa igu furmaya talaabid doona bishii tooma weeyo tirada habeenkada adoo tegi karaaye tukayo fariin adag taa jeclaa usii geebi qoorta uma xidha kolkaasuu sidaa u tooda markay dambe oo waxa qaaday dutigeed baa la qaado magool baa dusha iyado maqsinkii ku xidhan ayaa dusha lagi soo rid masal gobol cashaq bay dhexda halkaa ugu soo xidhan tukigi masal gobol cashaq ani sahal maygu adag intuu samada ila tegay saxarqaada foora dulsabe maygu yii dhalanteed maygu sabay soo jeeda maqanuun seexanayn mayga dhigo masal gobol cashaq ani sahal maygu adag samabad iyo feeraha intuu suurima kala baxay ma ku soo fixidada seedihii iyo lafaha iyo wadnihii ma sareeyo halistii ma sugan yahay heeskaasay qaaday usoo dhiibtay markaa
وسوى نكسن لكن كل واحد كتش على الله هنا دب واحد باوش على عته هدر واحد تجي نيروبي أنا يقول أو توما كثيرها يقول سنين سلوقة أولا هاي لهم ما كان عنو أو قب قبي أو قبي يعني كاو يجن تري أي نيروبي تجي كل كاسان تي أن دوني أيام إنن تي بان هذا ببل جور جور يسألون تجا إست أفريقيا لسبعة قالا قالا أول جور على سبعة تجا إنن كسيدي إذا خير أكتوبر هو كيمي and what the key كيمي أيا وأنا مجيء سنة قارنو أيا جوري كصباحي سلام عليك على كصباح وهاي اللي هي ولكن ما تقدر حافظت حافظت على كصباح وحافظت يدي تبان تحرك سوق قيلي أنا بحافظين على قيلي أي واحد هيا ورم هيتي حافظ على قيلي أنت تبى روك شاب روك ما أنت تدم هبين كي تدم أيان عويس يدور لغ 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 أنت الله جينيسا أيان راك وأيدي ورما وأيدي وأنت بكر good boss بكر كل كاسان صباح دي هبين كم هالطول دوانين كي ما يبغى يقول تقول هي سيبي ميري أنا بقول لك غيري ميري مكيل جي أو إسكت فلو ده سي سعيد جانا كوي ما دو شو وسقي بحرقك ونيلو أرتي سف إستافر كأنه سكوري جنسه وصادم على بني مولجان صادم على بني هاي ما بس علمك كل قد بتو مساس ويا هبين كأين كأو يو هبين كل شيء دوب مشان باس كلي سمارك and هبين كمان طوال سبحان الله يقول ليه بحلو لك دوني واحد واحد جنسه واحد تو حكوا دوني نصيب مدي هذا وقواي إن كان قاعد كم كم هذا قلنا من ملك ولا غير شراء وتبغى سكول ويا رين إنما يصير هاي دين نبح نيروبي غير باك قال لي دورا ما ولون ما هلك كو اركو حاله تيلي هل با ورابي يدي نيروبي ايا غبي اي سو دي بيو غبي كان كسو حفظاي الا وانا ذا تريي وما تيرا ما دغيس انسا سو تيلي با يحو يربالي جيلي عند قايل لي نو بركو قات دلكي او فوفو بجيلي عند بدو يالاي لما انت هشان لو جعل دافت حيردي حالي دمتي تمر كانوا إما كذا إنسان قبل سامي أبغى سامي كرمايا إنت أنا إنت أورني إن أنت مال ما هوري أنت على إنك لا غيري أيان هي سبي مال ما هربي بلد مينة وصباحي أيه بس أنا سيدا بلد مينة كله أيان هي ستي سبي يرنو سبي نفتي عند الله تيو لقو توجين إيل كير وليد بدد شوكته واجيت اللعبة نحدين هددو تيو فرحتي السماء لميدون بدل درسي ما توجد تريدي، بدت كي شناء ضوء في كسوير دي ودي بالله بياتها. واو. ما تقولنا لقى خريج تشكين لقى دلوا ليه ده هالشاطئ، بس أنت يقدر إيه بعي، نفتي أن تأفوريه وحلا تو خويدي تريد أبغى كسب يسمى الوصول تراثها. هالكامر كبير سنة هذا ما عد كي يمسك هاب بلابان. تري له هو قبر. تري له هو قبر. دير يا هوا قبل مرك دير كعوي الماشي يد دوني دير لك داسك والله مرو ترى أنت يجي لها تذكر نبدو وذيال تود هذا شامت كوك دونون عيون تلان دلية وبتكي ترى كوك هذا تلمع مني تقول لي أفمير يجي لو زيد حليا ترى ما ضم روب تاعي ترى يا هوا قبل لو جود تبان تقول بقول دماشي كده هو في الكيد ترى استاتك توس ولا يهاي تقول يكون نجد هاي ترى يا هوا قبل لو جود تبان تقول قلوك دوبر هوغيين توش شقلو عادي اي كغاد رورين طرف كان مديدين تر له هو قبر هاد بسيك تدورون لوغا سو دفسيو دوب خور له يدي دمبر يكلو الجي كوب لا درسدو هاد بلا دكتور درما لوغا تشيفسدو تر له هو قبر تو خيدو شي غو يدب عيفي ايبا تقدا عقلك لو ديغو ميل فوغي كدوليني
weli dumar kumay dhalin deeqay mid kula midi ma dambay saawada heeskan ma dambay saarayda wasaan hadda baa uga yara bixisidii ragii hore uga yara bixin jiray duqay abeediyo dalabkeeda dhalatiyo darka oo adeero soo doonta yaradkii daawad qalmihiidii tirkii awrku wada dhalay konton deerad iyo may dusha midabku wada yahay oo dacasha midigsiyo dabka wiilku wada dhigay naqur wada leeyidee oo qaar soo ibiibin oo dacasha midigsiyo dabka wiilku wada dhigay dal lahay waa gabadh subax laga dareeshaa duca looga bixiyaa soo dadii ku daashay dusha bila ku qaaday duulkii ay ka dhalatay dal lahay waa gabadh looga wada tuceeyaa qorog dubar hogeeyeen dusha halkaas ay ku soo go'aysaa markasta dusha qal caadi ay kaga daruureen darafkana madiideen jirilahay waa gan hadba siigta dooron looga soo dafsiiyo doobi xoor rahiyo dhay dambar iyo karuur iyo koob lala darsado hadba lala durdurto dirma lagula jiifsado jirilahay waa gabar dookheedu sheegu iyo dabciiriyayaba docda aqarka loo dhigo meel fog iyo ka duwanin intuu dinidu taagnayn weli dumarku ba taasaa horta uu sii sameeyey taa adoo u sii sameeyey ayaa horaaba iga cuma markaasaa gabawaraabo ku cel waxaa ku jirtaa sidaa dharaartaa unacay dhaqashadiisiiba waraabe ma cun sidii aan dharaartaa unacay dhaqashadiisiiba geeldadka kuwa neegoon joogada sidii aan dharaartaa unacay dhaqashadiisiiba jeeroo dhoobadii herar tago iyo dhabarkii gaaroodi inkastoo ay dhaafdhaafayaan qaalmo wada dhuuri ama ay soo dhinac maraan dhab iyo laalaysba miyaa dhugiyo kaarra kalgacadii u dhacayaaban